حبلا يا لو فري عبد الله عبد عمر نسياس وكل انتي هذا من صاعس ناي بحنور تاجنا هنا وحواي ومساجد كي وكنت كان جري منك باسا لو فر أنا عمق لين حتى حبت إلا وحتى لو مريدين تك مال بوليس كده الموبايل لقدا هبين هرانا قرية اللي هو قبتي موبايل اللي قاتي معن كورا قرية اللي في كيسن واللي هو قرا هبين هرا ويل اللي أنا أصحاب عن السيد وكلا ليه ما توه كوسو هكتي إنك صاحب كي مساجد لجوجنا عشرة سلبرنا يا كوسو هكتي مرك وحنا أصلا هنا معناها دقمة سيقولي لو فيري حالي حافظ شنت كي دقمة دركين لي قبل كبنادي وحال لوجودي لي وذا اللي قوم جعاب الجري عبد الله عبد عمر كاسي ودادي سلوج شيء جاي كنت سنة جري وحال شيء جاي إن كان وحنا أدو ونكسن إسلام مرك أنا دت كديجان كأيسي هذا وبر يقينين وحاسدو كل شيء جاي إن وها حرو كحرا إن مساجد كا إسلام مرك أنا وقت جيس وجو بدن كبحي مسجد كا عبد الله أيال الدلي حلي وكبحي مسجد كا كلس يجدي حافظ يسا dadka ka deegaanka ayaa dhacdadani waxa ay ku abuurtay argagax waxaan la sheegay in ay dileen rag hubaysan kuwaasi oo ka dhacay mobile-kii uu watay dadka deegaanka ayaa iyagu waxa ay ka waramayaan dilka loo geystay wadaadka lagu magacaabi jiray Cabdullaahi Cabdi Cumar kaasi oo la tilmaamay in koox hubaysan xalay ay ku dileen xaafada Shanta Geed degmada Dharkeenle ee gobolka Banaadir meel aan ka fogeyn gurigii uu deganaa iyo sidoo kale masjidkii uu ku cibaadeysan jiray masjidkan oo Cabdullaahi Salaad Ciishaa ku tukaday وهنا نيو ولاد مساج كان كتحن صومن وعن كجرنا معلمي وهو رجع فضائش بش عرفه رجع عبد الله هو صومنا هل كان ثلاث عشاء كورة تكني عبد الله ودقيني هاي جيرة ذا ودقيني هاي قولي عن قولي خدم بيو دقيني هاي أبارة صدح ساعة يلا بعطان ده غيوم مساج كاب حي وتنوع هذا عضي إن ماشي أنا كجهر رمضان نمن موتوتا موتوا مركز دافتي ويساكل فريسي markay soo kala fariistay gacmaha kor u qaad baa leeyri sida wiil la socday uu noo sheegay gacmaha hadii kor u qaadeena lagama hadlina xabada ayaa lagu furay Cabdullaahi Cabdi Cumarna sidaas uu ku dhintay hadaba soo aasnay waxaan hor taaganayna waxa waa masaajidkii uu ku tukan jiray hadee waa waxa ka mid tahay masiibada dadka Soomaaliyeed haysata aniga hadda idan la hadlayo shalay subaxdi ayaa halkaas taleefannada laga qaatay qofka uu riyan u sheegay isagu ahaa waxaan ku jiraa Cabdullaahi telefoonada laga qaatay laba telefoon baa laga qaatay ilaahayna wuxuu qadaa inaan aniga aan marqaati ka noqdo Cabdullaahi geeridiisi ilaahay baan ku mahadle oo waa doon ilaahay subhaanahu wa ta'aala intaan ka warheyno salaad badan cibaado badan jamaacad masaajidka dhana waa kuwana wallahi sababta loo dilay ilaahay baa og anaga ma ogin maamulka degmada waan geeyay aniga geeyay maamulka degmada aniga geeyay ilaa CID ilaa isbitaal madiino waxa dhan anaga geeyay mar walba qoliyahan meen waxay qoraan xog ayay ka qoraan qofka maxamed maartay meedka xogti umbay naga qoreen labaduba degaynaba sayd qoliyahan CID isbitaal madiino iyo qoliyahan saligaba kulli macluumaad bay naga qoreen waqtiga la dilay waxay walaal 3 saac iyo bar amal bayheed waliba ninkii la socday ilaahay ka badbaadiyo wuxuu yiri 3 saac iyo bar bayheed buu yiri wallahi aniga hadda kula hadlaya waa laga qaatay telefoonka shalay subaxdii baa laga qaatay labada telefoon baa laga qaatay qof gooriyan u sheegay isagu ahaa anigana ilaahay wuxuu marqaatay iga dhigay inaan meedkiisa aan anagu soo aaso haddee kolley waka tuudadu caruur labu ka tagay laba gabdhood buu ka tagay samar iyo allah ka sii waxaaba hadda nooga sheegay in la soo qabtay in kale waxba nooga sheegin waxaan codsanaynaa oo marka koobaad horta ilaahay baan uga baryaynaa inuu qabrigiisa u nuuriyo haddee in badan bay soomaalidu waa codsataa oo saasaan codsaynaa waxaa la soo qabtay dhahan annagu hadda waxaan leenahay asaga allah u naxariisto haddii ilaahay baan u daynay qoladii dishay ilaahay baan u daynay ilaahay asagu og yahay isagana adoonkaanu abuurtay iyagana asaga ku sababay haddii meesha dowlad baa ka jirta haddii qolyahaasi kolley xabadihii lagu dilayna waan geynay degmada oo fooqi waan geynay haddii wax laga qaban karo in nimankaasi cadaaladda la horgeeyo kolley cadaaladdu way hortagi doonaano ilaahay baa cadaaladda u hayaa marka nin aad muxuu ku jiraa cibaado badan ayuu hay oo maxan ku jiraa maalmaha iska sooman oo waxan ku jiraa quraan akhris badan ishaa markaan tukanay ilaa waqtiga la dilay inta ka dhaxaysa quraan oo akhrinay misaaidka markuu ka baxay oo loo qabo lootiis u sii marayna ilaahay wuxuu ku sababay dad mooryana gacantood marka ilaahay horta waxaan anaga baryaynaa marka hore inuu naxariisto oo jannada geliyo marka labaad waxaan casareynaa dadkii macnaha ninkaas ku xadgudbay in la soo qabto cadaaladda la mariyo sababtoo ah maalmaha waxaan aragnaa dadka in la iska dilay khaasatan xaafadan waxaan ka codsanaynaa degmada in waxaan korahay ay il gooni ku fiiriyaan gudoomiyaha degmada waxaan korahay oo la socdo dadka xaafadiisa macnaha inuu la socdo dadka maalba la iska dilay mobile laga dhahay habeen hore aan qoriga lagu qabtay mobile laga qaatay waxaan korahay qoriga leafkiisna waa lagu qoraa
habeen hore wiil ayagana oo asxaab aan sidoo kale la yeelay maanta waxa ku soo xigtay ninka saaxiibkay oo masaajid la joogna cashar isla barina ayaa ku soo xigtay marka waxaan codsanaynaa in macnaha degmadan si gooni loo fiiri een dawladda khaasatan waxaan ku codsanaynaa dawladda guud ahaan inay amniga ay dad si fiican u soo shacabka marka een walaalkeen marka waxa ay nin iska cibaado badan waa nin weyn uu ahay een ilmo muxuu ka tagay laba gabadhood ka tagay ilaahay sabar iimaan isagana ka siiyo hadaba mid ka mid ah haweenka deegaanka ayaa waxa ay ka warameysaa dilka loo gashay wadaadkan lagu magacaabi jiray Cabdullaahi Cabdi Cumar xaafadan horta bariyaha babarbaleenka waa ka taagnaa ninkaa nin masaakiin oo wuxuu iska ahaa masaajidkan ku xiran xalay ayaa gurigiisa hortiisii tuugada ay ku qabsatay marka anigu horta markaasaan dib aan ka tegay isagoo meeshii yaalo laakiin waxaa la ii sheegay cunugyar la socda isaga inuu sheegay ninkan meesha mobeela loogu qaadan lahaa ma fahmaysaa nimankan waxay ahaayeen niman hubaysan oo laakiin daris dowladeed wato laakiin waxay yihiin ilaahay baa ku caalim ah sidaas daraaddeed ninka baasaa lagu furay anaga aan maqlayn xataa xabad iyo laba xataa laguma rideen waa nin iska fiican oo wadaad ah oo da-diisana 55 jir meelahaas aan ku qiyaasay edab badan wax badanna xaafadda nala joogay marka xaafadda barbareenkaas ku jiraa intaas guryo badan waa la galay oo mobeelyo wax waa laga wada qaatay marka xaafadda ee riidan baryaha dhibaatadaas waa ku jirtaa oo marka xal ayaan u baahanahay in laga aqoon waad u leedahay ninkan annaga aqoon waa u leenahay ninka xaafadda caanuu ka yahay waa nin aan naqaano asluub badan oo dadka xaafadda dhan ay wada garanayaan masaaji ma seexdo guri halkan oo ninka u kiraysan yahay oo degan yahay alaabtiisana taalaa waxaa la ii sheegay xaa soomaaliyeed guursaday xoogaa gabadh way kala tageen haddana waxyaaba kale uu ku tala jiray sidaa maqlay dhibaatooyin noocan oo kale way ka dhaceen leeyahay ka dhaceen way badan tahay waxay aada ugu sii daran horta anigu dil horta maanan arkeen laakiin dhixista aada ugu badan haa guryaha jiro way badan yihiin wadada annaga naqaano xataa hebel hebel dhihi karno guryaha loogu galay fahmaysaa waa naqaanaa intaasoo dhan way jirtaa habeenkii hawa soo dhacayaan ayagoo jaranjarooyin wata guryaha ugu boodayaan guryaha kusoo deganayaan xataa filooyin cusubaa la wada galaa oo birooyin ku rakiban marka xoogaa dhibaatas tuugadaasaa dhib ku hayso waxa waa tuuga annaga haddana dhibahayo Zakariya Axmed Muuse TV ga Shabeelle Muqdisho internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah